haweenka Soomaaliyeed ayaa oo la xugan ugu jira sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasiga ah ee 130% si door muhiim ah ay ugu yeeshaan hay'adaha kala duwan ee federaalka, gaar ahaan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ololaha u qareemida xuquuqda haweenka 130% ayaa maanta si rasmi ah looga daahfuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ololaha soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqinsaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka, haween ka socday ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale, ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka ololaha haweenka. Haween ka socday qaybaha bulshada oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay in haweenku ay helaan saamiga 130%. Waa habsaami, laakiin haddaan ka gaarna waxaa mar kasta qoondada haweenka la leeyahay. Qoondadan haweenka waxay ku dhagan xaytaa anugu tayna waxa ku dhagan yaa yaqaan talow ma raggaana heesto ma anakaa ishaysanno waasi. Waxaan kaloo arkaa mar walba markaa bayl noqoto oo aad barnaamijka raadinaysa aad ku guuldareysta ma aha inaad niyad jabtid, ma aha maanta haddaa weysa beryaa helaysaa. Waxaa jira waxyaaba badan oo la adeegsado. Qafaa maanta wax raadiwo waaye, marka loo raadiwo laakiin marka loo helayaa laba mar haddii wajiga wax kugu soo dhaco maaha inaad xishooto guriga aad gashto. Waxaa nagala raba intaas waaye oo kuraasteena in loo qaato loo baahan yahay. Gabadhu markay weyso way seexanaysaa, maahan inay seexato, waa inay dadaashaa. Xildhibaano iyo senatoro iyana ka qayb galay kulanka ayaa ku dheeraaday ka hadalka dowrka haweenka ay ku leeyihiin bulshada iyo mar waliba sida loo xaqiro dowrka siyaasiga oo ay leeyihiin, iyagoo si kul u cambaareeyay dowrkii haweenka oo laga waayay guddoonka sare ee baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaanu codsanaynaa odayaalkayga nama durmin, hadda koona nama durmin, hadda ka bacdi nama durmin. Maamul goboleedyadeeda qaar ka badan anigu koonfur galbeed baan kasoo jeedaa. Xaquuqdii gabdhaha qayb badan bay ka helaan oo qayb aad iyo aad bay ugu helaan. Maxay ahayto xaquuqdooda maanta dowlad kama taagnaa, laakiin maamul goboleedyada hadda la dhisay qaar ka mid ah intooda badan gabdhaha xaquuqdooda waa ku waayeen. Waxaan kaloo ka xunnahay inay gabadhii canab ahayd gudoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle in xaquuqdeeda weysaa. Doorashooyin baa inagu soo foolay. Doorashooyinka inagu soo foolay hadalkii walaashayeen Suldaana rabaa inaan yar aan xaqiijiyo gobolka Banaadir. Annaga gobolka Banaadir baa nalagu doortaa, xaruntayada aan nalagu doortaana waa gobolka Banaadir. Waxaanu in badan raadinay gobolka Banaadir inuu xaquuq helo. Waxaa la keenay baarlamaanka oo ogtihiin in la ansixiyey 13 xubnood oo baarlamaanku leeyahay. Runtii aad bayan ugu faraxsanay beeshii annaga nalagu dooranaya shacabkeedu dhibka iyo wadada xidhan iyo dhibaatada nagu qabay inay xaquuq hesho aad baan ugu faraxsanay. Laakiin hadda aad waxaan ugu xunnahay annagoo doorashada dambena ka dhici doonta Muqdisho, xaquuq la'aanta gobolka Banaadir aad baan uga xunnaa. Wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqinsaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xiis Xasan Aadan oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan sidii loo xaqiijin lahaa aqoondada haweenka ay ku yeelanayaan baarlamaanka federaalka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Gabdhaha 130% sidii ku heli lahaayeen inay gobollada dalka iyo meelo badan sentaro ay ka samaysato, iyo cabashad gabdhaha musharaxiinta ah cabashadooda meelo ay ku soo gudbiyaan oo looga doodo. Waanu ku dagaalamaynaa, diyaarna waa unahay insha allah ilaahay mahadiis idinka ilaahay. Marka maxaan idin leenahay gacmooda jiray wax ku gooyaan, aan isgarb istaagno, cabsida aan iska dayno, aan dagaalano. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto haraaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii lamid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.